wixii baraarugoo baandheeya dadka baadi gooba ninka baahidiina bi'in kara beriga kii maaha way kala duwan tahay dalkana waxaa majaraha u haya madaxweyne dhiiran oo dhiifoon ee ka dhigay dalka mid mudnaantiisa leh maqaam sarana taagan mawjadaha adduunyadana kulli ay ku wada wajahan yihiin shalay waxaad ogeyd mumaathiliinta baarlamaanka idinkugu jira ha ahaadaan kuwa koonfur galbeed iyo weliba kuwa dawladda dhexe kuwa marka ay ka qayb galaan maqaamka caalamiga ah magacooda marka far waaweyn loogu qoro higaadku akhriyo haddii uu cali ahaana yidhaahdo cali maanta sidii maaha waa maalintii dhallinyarada bal eega baarlamaanka koonfur galbeed waa dhallinyaro wada mutacallimiin ah meeshii ay tagaan maanta oo ay kaga qayb galaan shirarka way ka dhex muuqdaan halka kuwii hore sidii shumac la shiday oo dabayluhu rogayaan oo kale ay durbadiiba dhalaali jireen taasna waxaa mudnaanteeda iska leh madaxweynaha koonfur galbeed oo u hiiliyey dhallinyarada isla markaana door muhiim ah siiyey haweenka Soomaaliyeed Soomaalidu kaalin aragtay ka baxday kuftay kacday jabtay oo kabatay habiilba kala geeyay inka saarila waakan nabadgeliyo waakan isku keena waakan xildhibaanadii batari lahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya baaqaygu wuxuu yahay ma jiri karto qof bini aadam ah oo isu taagay xil haddana aan awoodi karin inuu ka falceliyo codkii la siiyey shalay waxaa marka la doonayaa oo la idinka rabaa in aad noqotaan dadka matalaya ay u dooranayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya in oo noqdaan kuwo iyaga magacooda ku hadlaya maamuusaya mar walbana u taagan maqaamkaas quruxda badan ee la doonaya in la geeyo dad mathali kara bulshadan kuwaasoo magacoodu haraage noqon doona kuwii dhaxalsiin lahaa jiilka soo koraya ee koonfur galbeed Soomaaliya wax muuqda oo la taaban karo maanta waa maalintii dhallinyarada taasna waxaa mudnaanteeda iskale saa idinkugu sheegay ninka majaraha u haya koonfur galbeed oo aan ku kalsoonahay mar walba in uu noqon doono nin maanta u hiiliya mujtamaca koonfur galbeed kana saara jahliga mugdiga ee ku gadaaman una sooca mudanayaal sidii hore aan uga baran codaynta meelkeeda markii la joogo mudanayaasha baarlamaanka la dooranaya afkaaga uu ku jiro codka qalinka intaadan warqadda saarin ka hor ergayahay bulshayahay beelayahow wax dooran doonow ugu daar qalinka bulshada qofka maanta aad is leedahay magacaaga wuu geen karaa meel muuqata maamulka koonfur galbeedna wuu ku taageerayaa anoo ku dhiiranaya in aan noqon karno bulsho wax muuqda samayn karta darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay baaqaan dirayaa dhegahiina ha ku dhaco dhega laab u duleesho yuusan ku dhicin dhega leyr u duleesho maanta way idhaaftay farku dhegis lama rabo fursadda intaad haysato filan waaga kugu dhicin fallaarta aad tuuraysa la fiirso meel fiican kursiga adaa iska leh codkaagana adaa iska leh maxaa xeendaab kugu xiray maxaa xarigga kuu dheereeyey maxaa seetada kuu diidan maxaa kuu diiday in aad qaadato door muhiim ah oo dadkaagana darajo gaarsiinaya maantay kula taallaa oo tiigsan kartaa tagtadii wixii kaa tegey timaadadana aad ku sixi kartaa shalay hadday timaadadaadii khaldoontay codkaagii meel cidla'a ku dhacay maanta waxaad haysataa fursad u hiili ninka dhallinyarada ay u taagan inuu qabto xilka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee u baahan hiilka iyo hooga adiga aad leedahay ee kaaga gogol fadhiya gocasho raagtay waxay leedahay la yidhi gardarro horoo tagtay shalay haddaad gardarro ku dhacday ood garab siin weyday kan gargaarka u baahan ee galad kugu sheegan lahaa maanta 4 sanoo dhammaatay
cidla kamaadan joogeen maanan cidla kamaadan joogeen kamana guhaadeen ee waad ku dhiiran laheedoo gaajadana waad ka bixi lahayd mahmaha soomaaliyada waxay tidhaahdaa tagtadaaye timaadda qabo tagtadaaye timaadda qabo tolla'ay waa hadal iyo shallaay timaadada adaa iskaloo cidna kuguma taakeli karta in ay kugu dirqiso qof aadan rabin inaad doorato maxaa dan joogto ah adoo arki kara oo qaadan kara kugu xiray dan maalin ah oo dhammaato ah berina albaabka lagaaga soo xiranaya adoo dooran kara mumathal golojoog leh shacbiyadna heesto maxaa kugu diray mid gidaarka berri kaaga tegaya wargolaheenna dhaqankow gacanta maanta ugu jirto gobonnimada Soomaaliyeed in aynu garab istaagno galad eebba weeyaane maandhayow nala duubta maandhayow nala dhaqa maandhayow nala saara waxa aan doonayno aan rabnay in aan u samayno mujtamaceena Soomaaliyeed waxaan ka filayaa mar walba ka filayaa mudanayaasha sharafta leh ee beelaha Soomaaliyeed gaar ahaan ku abtirsada Koonfur Galbeed in ay dooran doonaan maqaam qof ku matali kara meelna gaarsiin kara mudanayaal iyo marwooyin aan kala dhicin miigan maalmaha soo socdana laga filan doono in ay ka soo baxaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaad haysataan fursadii ugu qaalisaneed oo ebid idin soo marta waxaad haysataan maamul dhalinyarada aad u dhiirigelinaya waxaad haysataan mudanayaal lagu dayan karo oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ah oo dooranaya senatarada waxaad haysataan ergooyin aad u tiro badan oo leh damiir Soomaaliyeed iyo damaq Koonfur Galbeed ee maanta ogaaday wixii shalay ka tagay oo khaldamay intay gacanta ku saaran tahay qalinka iyo warqadda codeyntuna afkaaga ay ku jirto bulshada baraaruga kala baandheeya dadka anta taran bixiye daacad waa inaad ahaataan anta taran bixiye dulqaad waa inaad ahaataan anta taran bixiye daacad waa inaad ahaataan anta taran bixiye dulqaad waa inaad ahaataan bulshada baraaruga kala baandheeya dadka ka baara kuwa ugu mudan ee baahidiina ka baara dadka kuwa mudan ee baahidiina dabooli kara idinkoo ka faa'iideysanaya mudanaha marjaca maanta idin haya ee dhalinyarada miigan maqaamkooda siiyey mahadi ha ka gaartay Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen Soomaalidu kaadeen aragtay ka baxday kuftay kacday jabtay oo kabatay habiil baa kala geeyay inka saarila waa kan nabadgeliyo waa kan isku keena waa kan aad baad u mahadsantihiin intaana waxay ahaayeen hadalkii baraaruga iyo bogaadinta bulshada Koonfur Galbeed iyo maamulkooda isku duuban oo maalmaha soo socda la filayo in ay u dareeraan codbixinta doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ha noolaato Koonfur Galbeed ha noolaato Soomaaliya dhalinyarada garabkooda allaha galo ergadeena soo socota in la qori doono iyo beelaha Koonfur Galbeedna waxaan ka rajayn doonaa in ay qalinka saari doonaan dhalinyarada isbedel doonka ee doonaya in ay meel muuqda gaarsiiyaan bulshadooda maalin walba dandaraysan ee u baahan garab istaag iyo daadheynta ilaahay ha idin daaya doorta xildhibaanada idinku habboon ee u diyaarsan in ay bedelaan dalka iyo dadka kana dhigaan kuwo mar walba horumarsan gaaray qeyrkood kuna abtirsada gobonnimo iyo guul والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنت ترى بني ساعة وإن ذهبت أنت ترى بني ترخت وإن ذهبت أنت ترى بني ساعة وإن ذهبت أنت ترى بني ترخت وإن ذهبت عصبوني بشن تغسل لك
وإلى دريشان